saraakiil sarsare oo ka socota dawladda Itoobiya ayaa soo gaaray Soomaaliland iyagoo booqday goobta rasmiga ah ee fariisinka ciidan ay Soomaaliland ka siinayso dawladda Itoobiya. Wuxuu kala hadlay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo la kulmay saamilayda siyaasadda ee waddanka Itoobiya. Waxa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee dhawaaqa qoysiga Soomaaliland iyo fulinta ballaqaadka Addis Ababa. هذا هو حلم وقت قال لك لسه حنايو هشيس كرئيس الوزراء أبي أحمد يوم الحوين بيح أي وضع قلين سنة كم بيلوجيسي وهل كيس قوب تلاجسي أي فريسين كعيدا دولة إيطاليا رسمية محو عاصي وكيت كسفر كسراكيش كسعودي حفيز كرئيس الوزراء أبي أحمد وسير كريمه الدبدة سومالي الآن أو كسوغان مقالة عادي سابابا قيبنا كاه قبل قابة حفلة ورمحنتي إننا أي نكسو كوبي ناوراركي وقدن بي saraakiil sarsare oo ka socda dawladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland sida ay la wareediyo hoose warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen kuwaasi oo u socday gabagabada iyo gunaanadka heshiiska isafgaradii ay madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed wada galeen sanadkan bilowgiisi kaasi oo ay ahayd in bil lagu kala saxeexdo hase yeeshee 6 bilood maraya imika dib u dhaca heshiiskan oo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta keentay ayaa haatan wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ay sheegayaan in labada dhinac kala saxeexan doonaan bishan aynu ku gudo jirno dabayaaqoodkeeda. Wafdigan ballaaran ee ka socday xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa waxa ay tageen goobta rasmiga ah ee ay dawladda Soomaaliland ka kireynayso Itoobiya, sida oo kalena waxay soo eegeen marsada caalamiga ah ee Birbiraha iyo sida ay haatan u shaqeynayso. waxaana ay qorsheynaysaa Itoobiya inay u soo wareegto oo kala soo degto ganacsigeeda iyo badeecadaheeda magaalada Birbira. Bulxaar oo sii kulaalaysa biyo badeedka dahabiga ah ee Bad Cas ayaa dawladda Soomaaliland ay ka kireynaysaa sida ilo wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqaan, iyadoo saraakiisha sarsareena ay booqasho halkaasi ku tageen iyagoo soo indhindheeyay goobtani sida ay istaraatiiji u tahay iyo sida ay u anfacayso ciidamadooda badda ee ay doonayaan inay saldhigga ciidan halkaasi uga sameeyaan. Saraakiishan oo gabagabo iyo gunaanad u ahaa heshiiska isafgarad iyo shaqadiisii socotay ayaa ilaa iyo haatan waxa ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliland sida ay la wareediyo hoose u xaqiijiyeen xuquuqeed. magaalada Addis Ababana waxa ka socota u gogol xaaridda xafladda ku dhawaaqida aqoonsiga Soomaaliland oo ilo wareediyadu ay sheegayaan inay ka horeynayso kala saxeexashada heshiiska, inkasta oo ay isku maalin dhacayaan labada xafladood. waxaana halkaasi ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kay iyo diblomaasiyiin kale oo ka socda Soomaaliland. Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmedna waxa uu la kulmay xisbiyada iyo saamilayda siyaasadda ee waddanka Itoobiya, kuwaasi oo ilo wareedyadu ay sheegayaan inuu kala hadlay heshiiska isafgarad ee Soomaaliland iyo Itoobiya oo ay u arkayso Addis Ababa inuu yahay jaanis dahabi ah, iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa wadamada ka soo horjeeda ee cadowga ku ah iskaashiga Hargeysa iyo Addis Ababa. dardargelinta isafgaradkan iyo doonista 33 sannadood aqoonsi caalami ah oo dhinaca Soomaaliland ah ayaa u muuqanaya inay yihiin duruufo isqaadanaya marka loo eego doonista Itoobiya ee biyaha Badda Cas iyo aqoonsiga Soomaaliland ee 33 sannadood. diidmooyinka ku xeeran damaca labada dhinac ayaa ah kuwa aan haatan rajo laga qabin inay ku guuleystaan joojinta heshiiskan, iyadoo la filayo dabayaaqoodka bisha Julay ee aynu ku guda jirno in heshiiskaasi si rasmi ah loo kala saxeexdo dhawaaqa aqoonsigana ay dawladda Itoobiya kaga dhawaaqdo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraaya in qabanqaabada xafladdu ay haatan socoto. heshiiskan oo 50 sannadood soconaya ayaa ilo wareedyadu sheegaya in labada dhinac ay soo afjareen haatan gorgortankoodii ugu dambeeyay, wixii la sugaana ay tahay in qarinka lagu duugo heshiiska isafgarad iyo iskaashiga dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland.